waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye oo hadda evidence oo banaanka yaal ugu weyn waxa weye gaarigii gabdhaha qaaday markii dambena meydadkooda fogeeyey in gaarigii gacanta lagu hayo. Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhaha la laayay? Oo arrin xaqiiqa ay tahay. Cidda gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka hawshina ay hawl Soomaaliyeed, arrintii Soomaali ay dhacdada dadka geystay inay Soomaali yihiin ay kusoo biyoshubatay. Sax wey. Marka eedayntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxay. Marka kale waxaa jirta iyadana wara sheegaya gabar kaleeto oo intay baa meydadka lasoo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri anigana waa layla afduubtay, kufsi baana la igeystay, lacag 1 milyan ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey. Iyada bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan? U jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay maseertay, weliba ay meel kale wadan kale ka timid oo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtiin arrintaa? Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahayse qof noqe ayuu ahaa? Inta hadda xogta idinka ina soo gaadhay, qofka waa la yaqaanaa oo gaariga wada oo wadaha gaariga ahaa waa la garanayaa. Marka laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago maxaa tiraahdaa social mediaha wax qorshaysan weli ma aha. Qof la yaqaano oo Soomaali ah oo darawal ah oo taksiilana ah lana garanayay saddexdan gabdhood ee isku qoyska ee la dilay ee labana isdhalay midna eedada loo ahaa bal gurigan hadda gabadhu ay ka baxday ma saddexdan unbaa ku noolaa misena caruur kale meesha ku hadhay? Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaood naga daawanaysaan iyo si walba adoo maqlaysaanba kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhacdadii argagaxa lahayd ee maalmo ka hor ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto, oo lagu afduubtay 3 gabdhood oo isku qoys ahaa, kadibna dil, kufsi iyo weliba jarjaritaan loo geystay. Waxaa hadda istuuriyaha igula sugan oo garabkayga midig ku sugan Dr. Maxamed Cali oo ka mid ah ehelada ugu dhow gabdhahaasi la afduubtay, la dilay, la jarjaray, dhacdada foosha xun lagu sameeyey oo aynu maanta soo qabanay aana ku helay Janis. Maxamed, soo dhawow gabdhihii la dilay ee maalmo ka hor lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, bal maxaad isku tiinada ummadda Soomaaliyeed u bayaaminaya inta la gaarin xogaha kasoo kordhay kiiskaasi iyo halka uu maray? Waa mahadsan tahay arrintaas aad la wadaagaysaan bulshada si loo helo xogta dhabta ah inaad raadiseen eheladii gabdhaha. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawadayaasha iyo Soomaalida oo dhan waxaa uga tacsiyanayaa geeridii naxdinta lahayd sida foolxumada u dhacday ee gabdhahani Soomaaliyeed la gaarsiiyey. Anagu eheladii hoose aan nahay, xogtii iyo wixii ugu xoogaalsana ayaan nahay, laakiin annaga nagama bixin. Gabdhaha waxay ka baxeen Soomaaliya oo dhan, waxa u taagan waa Soomaaliya oo dhan. Laakiin maadaama annaga xogtii hoose aan hayno inaan idila wadaagno oo waxyaabaha ku tirkuteynta banaanka socda ay meesha ka baxaan ayaa maaragtay muhiim ah. Gabdhaha, gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood ee yararka dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay waris waxaan u ahay adeerna oo ahay abtin oo ahay. Marka waxa weeye, marka waxaan dhihi lahaa kulli adeega waraysiga sii wadan doontide inaad warka meesha muhiimka laga qaato ama isha muhiimka laga qaato oo bombool waxyaabaha kale waxaa jirin lagu mashquulin. Wagaad Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waqtigaada qiimaha bal sidaad noogu hortay iyo ummadda Soomaaliyeed ba sidaad ugu bayaamisay. Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay kasoo wareegatay dhacdadii dhacday,
بل ما حق لك هيا سيدي سوى حق دعين والله هرتا حقتا يو محاتا غاورك وودن بيو وحنك سوكدون إن شاء الله وبوليسك وقعانتكو هاي قبت دم بباريستا إيه إيه ناصر صاردون إن شاء الله لولا ما نتبوده هيدانا والرجين إن شاء الله إن يجواب صوبحان لكن waxaa ugu muhiimsan waxa weeye oo hadda evidence oo banaanka yaalo waxa ka ugu weyn waxa weeye gaarigii gabdhaha qaaday markii dambana meedadkooda fogeeyay in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay cidda gaariga wadeena la garanayo oo la yaqaano marka hawsheena ay hawl soomaaliyeed arrintii soomaali marka laakiin wari in detailskiisa laga soo wadaago maxaa tirada social media ha wax qorsheysan wali ma aha fasax la inima seenin la ma seenin marka laakiin qof la yaqaan oo Soomaali ah lana garanahay lana garanayo marka maxaa ka dhaxeeyay qofkan hadda wax dilay iyo gabdhaha la laayay inta aad ka ogtihiin waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhaxeeyay ma aha qof taksi la maanta ay la kulantay maaha waa qof taksigiisa hore u qaadan jirtay is yaqaaneen famil ahaan loo garanaya isaga iyadana familkeeda ay garanay familkiisa ay garanaysay kalsooni badan ay ku qabtay taksigiisa isticmaali jirtay marka ma wax ganacsi ka dhexeeyay intaad ogtiinid maya mana u malaynayna inuu ganacsi ka dhexeeyay ma garan karo doctor waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay gabadhii kale ee lala qabayna ay masaystay weliba ay meel kale wadan kale ka timidoo qorshahan iyadu ay fulisay bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtiin arrintaa wallaahi anaga ka qoys ahaan wararkaas anaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay laakiin inta hadda arrimaha dhabta ay investigationka iyo howlaha ay socdaan khaasatan xilliyada ugu dambeeyey ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee tuhunkaas aniga kulli shaqsi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay gabadha way jirtaa in lala qabay laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa xaqiiqo looma hayo xaqiiqo looma hayo walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliska ama CID-da ay ka imaanayso ma dhihi karo laakiin malahayda inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lagu kulahay okay waagag dhanka kale waxaa jirta iyadana wara sheegaya gabadh kaleeto oo intay baa meedadka la soo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri anigana waa layla afduubtay qof sibaana la ii geystay lacag 1 million aan isku ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey iyada bal arrintaas bulshada soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan wallaahi anigu anaga ka tol ahaan gabdhaha tolkooda wax dowladda oo inala soo wadaagtay oo jiri gabar baan haynaa oo falkaas ku cad yahay ama falkaas joogtay ma jirin hadaysa ka fursan wayso qof goorjoog ahaa wuxuu ii sheegay inay gabar soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay tahay macnaha inay arrintaas intay imaatay ee qaabkaas u hadashay laakiin qof hadda oo markaas isagu u arkayay inaysan ahayn qof maskaxiyan oo joogta inay ahayn laakiin isku soo wareegoodo anaga hadda warbixin oo dhinacaas oo dhinaca booliiska naga soo gaartay in qofkaas loo haayo ma jirto laakiin waa ka dhageysanay idaacadaha waan ka maqalnay wararka suuqa oo aan social mediahana waan maqalnay idaacadda weyn oo t v-ga waddankana waa ka aragnay laakiin iyadana ma hor dhici karo waa ogaanaynaa inay jirtay in kale
لكن أنا وحنا سو قارئ مجرد وحنا محمد وهذا ديب كوي اليو إن برشة الصومالية دين وحاسوين له هذا الهيا ونسد أحد قبضه ده يسكو قيس كا إلا دلي إلا ما نيس بالي مدن إيدا ذا الله أها إن بالجورجان حتى قبضه أي كبح ذي مسد أحد عم بكون ولا بسنة عرور كلا ماشة كوهدي عرور كلا جوكتا أو كوهرت ماشة إيه كلي ماهن وحنا إن أنت النهضة إن بعد تنظر الصعود خجل أنت دم على قبعة لمنها أملكوا إني إن كوجوليستان ما حس أخبار الله نيرو كسب حياته إن سعد إلى صدع في والله كل ما قلني ديها لكن أنا كإهل أحان وحن هذا هنا ومهم سن وسبكت ومهم سنة قاري على صهوش كوجري يعدي ودي مركا أنا كمركا ما قرن كرنو وحي ما أركتي كله أو بوليس كأي هذا إنفستيجيشن عن تو كهيان لكن ورقة قدام بيه أيها إنكاري بس وياه هو حخوش أسبابتي يعدي ودي ديتيلز كذا لكن واحد كله أو هذا صوب حي كل ده معن واحد صوب حي كروح يا أوبريشن كاس كاري وكل جري يوم خوف كي أوبريشن كاس أقف في جاري جودي، قعدت دولة مساق علي، أنا هذا أنا كل حالي شنتي صعبها بيني مو وقت كويت وانك في مناء هي ورك أربعة وركودي ودم بيسي، لا أربعة سنة ما أركتي واحد مساق جاري مجرم. هذه أبو بسيا هي كاسوا دكتور محمد علي أو كم قاعد دكتور نملة أو فافاهين نجسين هاي دعذذي فرش حميد مال مكور كده عذي مجلة النيروبي كرهان حافظ إسلي Soomaalidu ay dadto saddex dii gabdhood ee isku qoyska ahaa ee la afduubtay kadibna qofsiga iyo dilkii waliba jarjaritaanka loo geystay dawladyal dhacdoodan dhacdo argagax badan oo umada Soomaaliyeed murugo iyo tiraanyo ku reebtay ayay ahayd hadalhaynteeduna ay taagnayd maalmihii ugu dambeeyay waxaan isku day doonaa inaan xogii ugu dambeeyay ee ka soo kordhay mar waliba aan inala soo wadaagno xogaha xaqiiqaha ayaan mar waliba idin soo tabin doonaa haddii aan laayno